waxaan joognaa silsiladii taariikhii ahayd ee ugu horreysay buurta kaaramarna. Kaaramardhana kolley taariikhda ay noogu fadhido cid kasta way garanaysaa, rag iyo dumar. Kolley inaan hadal badan idhaahno ugumaanaan iman xaggan, inaan isku sawirnana umaanaan iman. Facebooka waan ku qori karaynaa hadal yar, laakiin waxaan u nimid annagoo la joognaa dhashii xadguray, annagoo dhex taagan dareenkoodana la qaadanayna in aanu idhaahno dhowr kelmadood oo ku saabsan buurtan. Buurtan kolley taariikhdeeda waxaan u dayn doonaa taariikhyahanka ummadda Soomaaliyeed, oday dhaqameedka ugu horeeyo, kolley halgamayaashii Soomaali galbeed. Taariikhda kolley sida loo qalloocinayo ee laleeyahay 77 iyo waxyaalaha laga sheekeynaya ma ahayn buurtan. Buurtan ilaa iyo 54-kii dagaaladii Soomaali galbeed ay soo gelayeen silsiladihii waxay ahaayeen waaweynaa ee buurta muxuu ahaayey jigjiga loo isticmaalayay difaaceeda. Kolley waa intaan ku ogahay oo yar, laakiin boqolaal taariikhood bay leedahay oo u badan difaaca magaalada jigjiga. Marka waxaan leeyahay anigu kolley buurta kaaramarna wax kiish ma aragtay ay lagu qaato ka weyn, wax kursi lagu bedeshana iyaduna ka weyn, kabari iyo kifle iyo iyadana wax lagu qanciyana iyaduna ka weyn, wax kaftan lagu qaadana iyaduna ka weyn. Marka waxaan oran lahayn annaga ka maamul magaal ahaan, muusiyaan baa jira kolley aan magaalada ugu talagalay inaanu ka sameyno, laakiin annagoo la kaashanayna lana tashanayna xukuumadda, waxaanu qorsheynaynaa in muusiyaanku uu noqdo buurta kaaramarna ilaahay idankiisa. Weliba aan codsi iyo tala ahaan aan u gudbinayno xukuumadda laftigeeda, shacabkuna ay ka qayb qaadan doonaan weliba, oo taariikhda ummadda Soomaali galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba lagu kaydin doono. Marka haddii loogu talagalay in madaragtay dad lagu qanciyo, lagu qancin maayo baan leenahay. Waxaana jooga raggii markii horeba nafsadooriyaasha ahaa oo u halgamay Soomaali galbeed, dhalinyaradana ugu horreysay. Dhalinyaraduna taariikhdooda way difaacanayaan, iyaga oo amniga aan xumeynin iyo sharci darro aan midna aan gelin, taariikhdooda difaaceeda kolley way u taagan yihiin. Kaaramardhana waxa weeyaan astaamaha ugu waaweyn ee Soomaali galbeed madaragtay ay astaanta u ah. Marka kolley anigoo dareenkayga cabiraya shaqsiyan, afkaygana ku hadlaya, waxaan oran lahaa taariikhda dibha loogu noqdo, sida loo qalloocinayana ha laga daayaan oran lahayn. Kolley intaasan anigu waan ku soo gabagabayn lahaa wadmahadsantii.